shirka madaxda ku bihoobay ururka jaamacadda carabta taasoo Soomaaliya qayb ka tahay shirkan oo ka dhacay wadanka Jordan waxa furay hogaamiyaha ama boqorka wadanka Jordan arimaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlay waxa kamid ahaa eedeyn loo jeediyay maamulka Israa'iil oo lagu eedeeyay dhibaatooyinka uu ku hayo dadka Falastiiniyiinta boqorka wadanka Jordan ayaa eedeymo kulul kala dul dhacay Israa'iil waxaana uu sheegay hadii aan Israa'iil faraha kala bixin dhulka dadka Falastiiniyiinta ah uu dulmiga sii jiri doono waxaana uu ugu baaqay guud ahaan wadamada Carabta inay ka hadlaan arimahaasi ee Falastiiniyiinta dhibaatooyinka lagu hayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulanka kadib waxa uu kulamo gaar la qaadanaya hogaamiyaasha wadamada Carabta qaarkood waxaana uu kala hadlay iskaashi wadamadaas ay la sameeyaan wadanka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa in khudbadu ka jeediyo inta shirka uu ka socdo wadanka Jordan waxaana uu kaga hadli doonaa arimo ay kamid horumarinta dhinacyada dhaqaalaha iyo dawladnimada Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Cable, magaalada Muqdisho.